kusoo dhawaada warka duhurnimo calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombolka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maamul goboleedyada dalka oo saddex qaybood u kala jabay doorashada ayaa ku soo haray madaxweyne farmaajo iyadoo la isku mari la'yahay fulinta heshiiskii doorashada dadban ee ay gaareen madaxweynaha soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka sebteembar 2020 ayaa waxaa si cad u muuqanaya isbahaysiyo siyaasadeed ee dalka ka jira xilligani dowladda federaalka soomaaliya ayaa taageero ka haysata saddex maamul goboleed oo hore ula safneed galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxaana kasoo horjeeda laba kala ah jubbaland iyo puntland laakiin wixii ka dambeeyey bishii sebteembar waxaa abuurmay xaalad mugdi gelinaya saameynta dowladda federaalka soomaaliya ku lahayd saddexda maamul goboleed ee taageersanaa puntland iyo jubbaland labada maamul ee isbahaysi soo jireen ahi leh waxay weli kasoo horjeedaan qorshaha fila soomaaliya ku doonayso inay ku maamusho doorashada soomaaliya ee 2021 waxayna taageerayaan musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ah iyo guddoomiyaha aqalka sare oo hadda ah garab siyaasadeed ku horgudban doorashada ay iskeed u maamulaysa filla soomaaliya labada maamul waxay culayska ku kordhiyeen madaxweyne farmaajo iyo taageerayaashiisa oo weli ku adkaysanaya inay doorashada qabtaan guddiyada ay magacaabeen ee muranka ka taagan yahay waxayna halis ku hayaan inay fashiliyaan qorshahaasi sidii ay hore meesha uga saareen doorashadii qof iyo cod ahayd koonfur galbeed waa maamulka keliya ee sida buuxda u taageersan qorshaha doorashada madaxweyne farmaajo iyadoo maamulkaasi aanu haysan wax culays ahi madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafdagareen wuxuu caddeeyey in lagu soconayo heshiiskii doorashada dowladduna xaq u leedahay inay magacaawdo guddiyada doorashada master lafdagareen wuxuu meesha ka saaray in caqabad laga dhigo arrinta gobolka gedo ee axmed madoobe wato iyo doorka guddoomiyaha aqalka sare cabdixaanshi cabdulaahi ee guddiga doorashooyinka soomaalilan wuxuuna xilligan yahay madaxweynaha iyo maamul goboleedka keliya ee sida cad u barbar taagan filla soomaaliya madaxweyne farmaajo fahd yaasiin diyaarna uu u yahay inuu fuliyo qorshaha doorashada ee ay wadato filla soomaaliya galmudug iyo hirshabeelle labadan maamul waxay ku wada jiraan hal qaanad marka ay timaado doorashada 2021 waxayna go'aan aan kala caddayn ka qaban arrimaha la isku hayo ee doorashada iyagoo ka siman inaysan si buuxda u taageeri karin madaxweyne farmaajo iyo qorshihiisa dib u doorashada madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari oo qoorqoor inkastoo uu si hoose uga shaqaynayo dib u doorashada madaxweyne farmaajo saaxiib dhowna uu la yahay agaasimaha hay-adda nabadsugidda nisa fahd yaasiin haddana wuxuu isu muujinayaa inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ahi oo intooda badan kasoo jeeda galmudug qoorqoor waxaa kasoo horjeeda inta badan siyaasiyiinta beesha uu matalo wuxuuna wajihi karaa xaalad halis ahi oo xilkiisa soo wajahda ama qalalaase ka dhaca dhuusamareeb iyo gaalkacyo haddii uu si cad ula safto madaxweyne farmaajo taasoo ku kalliftay inuu isu muujiyo dhexdhexaad inta laga adkaanayo mucaaradka oo uu rajaynayo ama xal imaanayo uu isagu qayb ka yahay hirshabeelle waxay galmudug kala mid tahay in siyaasiyiinta waaweyn ee beelaha kasoo jeeda shabeellada dhexe iyo hiiraan ay si weyn u diidan yihiin qorshaha madaxweyne farmaajo ee doorashada 2021 waxaana arrintaani sii xumeeyey xaaladda gadoodka ahi ee ka taagan gobolka hiiraan islamarkaasina hirshabeelle dhuunta u galay madaxweynaha aan weli la caleemo saarin ee filla soomaaliya geysay hirshabeelle cali guudlaabe ma awoodo xilligaani oo xaalad adag ay ka haysato gobolka hiiraan inuu la safto madaxweyne farmaajo waxaana la og yahay inuu madaxda mucaaradka u muujiyey dhexdhexaadnimo waxaana cad in hirshabeelle noqon doonto halka ugu dambeeya ee doorashada ay wadato filla soomaaliya ka dhici karto qoorqoor iyo guudlaabe waxaa mowqufyadooda cabsida leh iyo hubanti la'aanta haysata laga fahmi karaa khudbaddii aan jihada lahayn ee ay ka jeediyeen shirkii soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada muqdisho marka la isku soo duubo shanta maamul goboleed ee dalka wuxuu madaxweyne farmaajo xilligaani isku hubaa inay doorashadiisa ka dhici karto waa koonfur galbeed halka puntland iyo jubbaland si buuxda uga soo horjeedaan dhinaca kale galmudug iyo hirshabeelle ayaan mowqif lahayn oo isdifaac iyo ishaafalatayn ku jiro maadaama mucaaradka musharaxiinta ugu waaweyn ee hadda kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo ay kasoo jeedaan hirshabeelle iyo galmudug haddii si toos ula saftaanne halkaasi weerar culus ay ku qaadi doonaan islamarkaasina kursigooda qalqiil u gali doono guudlaab iyo qoorqoor xaaladdan adag waxay keentay inuu madaxweyne farmaajo ku qasbanaado inuu waanwaan cusub magaalada garowa ugu diro ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kaasoo heshiis ka keeni waayey musharaxiinta ay isku heebta yihiin ee xaruntooda tahay hotel jasiira magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa iminka aad u cakiran isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa laga doonayaa inuu tanaasul xooggan sameeyo
xog xasaasi ah canaan badan kadib madaxweyne farmaajo wada hadal la furay guddoomiye cabdi xaashi islamarkaasina beesha caalamka canaanteedii ayuu madaxweyne farmaajo ku soo dabcay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan filo soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha soomaaliya ogolaaday inuu wada hadal la furo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya xogtaan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu doonayo in guddoomiye cabdi xaashi cabashadiisa ka dhagaysto kadibna lagu qanciyo inuu ogolaado guddiga ama isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga si filo soomaaliya isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda gudaha gaar ahaan beesha caalamka oo dhagta dhiigga u daray madaxweyne farmaajo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed islamarkaasina ka codsaday gobollada waqooyi ayaa weli lagu darin guddiyadii doraad la xareeyey ee hirshabeelle galmudugii koonfur galbeed waxaana sababta lagu sheegay inuu wada hadal jiro xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne farmaajo ku adkeeyey inuu dhagaysto dooda guddoomiye cabdi xaashi oo macquul ahay sida la sheegay cabdi xaashi cabdulaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaabista guddiyada golaha waqooyi waxaana tan iyo markii la magacaabay isa soo taraya dood ka taagan hase ahaatee beesha caalamka ayaa culays saartay madaxweyne farmaajo filo soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la galayso cabdi xaashi isaga dejiso culaysyada la saaray ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta soomaaliya ee gudaha sidoo kale haddii ay guddigaasi ay wax ka beddesho waxaa la sheegay in ay doonayso in aysan beddelin kuwa kale iyadoo sabab uga dhigaysa in ay dhagaysatay cabashada guddiyada wixii macquul ahna ay beddeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka musharaxiinta looga baahan yahay in ay tilmaamaan dadka ay dooda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo beddelo ama layskula arko arrintaasi ayaa la sheegay in ay ahayd calaamad muujinaysa in fila soomaaliya soo dabacday islamarkaasina beesha caalamka canaanteedii ay ku soo dabacday si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka la doonayaa inuu qanciyo guddoomiye cabdi xaashi hase ahaatee mucaaradka ma la fadhiisan doonaa oo ma qanci doonaa asigane dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo gaaray magaalada garab wuxuuna shaaciyay saddex arrin oo kala hadlay puntland ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada garab ee xarunta puntland rooble ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane saciid cabdulaahi dani xildhibaano wasiiro mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer puntland qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare rooble ayaa lagu sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu qayb ka yahay safaro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina puntland iyo maamulada uu kala hadlayo saddex arrimood oo kale ah kow wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka laba arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xooggan uu ka taagan yahay saddex amniga horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale xasaasi ah ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey madaxda iyo shacabka puntland soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso adkaynta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqan doona dowlad goboleedka galmudug oo uu la kulmi doono madaxda maamulkaasi galmudug oo ugu horreeya madaxweyne qoorqoor dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ruushka oo kulan yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa booqasho ku tagay dalkaasi ruushka ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee ruushka master sergey kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ruushka master sergey ayaa kulan gaar ahi ay qaateen uga wada hadlay xiriirka labada dal ee soomaaliya iyo ruushka iyo isbeddel dhaqan dhaqaale ee ka socda geeska afrika khayre oo bartiisa facebooka ku soo qoray waxaan maanta kulan qado sharaf ahay la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka ruushka master sergey oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee soomaaliya iyo ruushka iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka geeska afrika waxaan si qoto dheer isaga waraysanay isbeddelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadda ee gobolka ka socdo ayuu yidhi musharax khayre ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa olole siyaasadeed ka wada dalka dibaddiisa waxaana la filayaa in uu gaaro waddamo kale lana kulmo madaxda kala duwan islamarkaasina musharaxnimadiisa ololihiisa siyaasadda dibadda uu ku soo maro